سلطان علي سليمان iyo xalibaan maxamed faarax oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo ay weheliyaan ehelada Cabdisalaan Axmed Digale oo ah muwaadin reer Soomaaliland oo ku xiran magaalada Muqdisho muddo ka badan 3 bilood ah isla markaana u xiran hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka codsadeen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in dib u siiso xurriyadiisa muwaadin Cabdisalaan Axmed Digale oo ah muwaadin reer Soomaaliland. Cabdisalaan Axmed Cigaal oo sida odayaashu sheegeen u xidhan markii dhinac walba laga gubay dhinac walba laga eega xukuumad kasta loo tagay sida la soo sheegay arrinkiisu dhaafi waayey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin xilka ummadda laguma dulmo waa loogu cadaalad sameeya baan u leenahay. Haddii aad dulmi la soo taagan tahay oo ninkaana dulmiga u haysato si fi sharciga iyo xuquuqdii aasaasiga u lahaa ana uu waayey xilka berritaad ka tegaysa ha ku sii gabood falin berrita lagu ugaarsan doona wardadka. Waxaan leeyahay xukuumadda horta Ilaahay xukunka Ilaahay kaga baq. Waxaan kaloo baaq u diraynaa odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka jecel islaaxa iyo wanaagga, culimada ka soo jeeda meesha uu ninkaas ku qafaalan yahay iyo cidda u qafaalan yahayba inay si degdega oo xilkasnimo odaynimo ay wax uga qabato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintaas beer xun bay tegiyaa ha laga hortago intaanay xumaan faraha lala gelin. Waa fariintii ugu horreysay ee kulliba anigu shaqsiyan aan ka qayb galay isaga gudubtaarkiisi Muqdisho. Waxaanu ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ah reergiisa kula xidhnaa 3 bilood iyo 16 habeen u xidhnaa maamulka Nisa ee Muqdisho. Waliba maamulaha Nisa gaar ahaan uu ninkaasi xarigiisa sifo aan sharciga waafaqsanayn uu maxaanku lahaa u godgeliyey oo waxa ka mid ah qofka muwaadinka ninkaasi wuxuu shaqeynayay hay-ad Ingiriis ah oo sharci ku joogta dalka Soomaaliya. Warqad bay hay-addaasi u qortay sharciga oo ay caddeeyeen ninkaasi inuu ka tirsanaa inuu ka tirsan yahay hay-addooda inuu ka tirsan yahay sifa ninka hadleertana waa la qabtay waxaa la geeyey maxaan ku lahaa Nisa ayaa lagu xidhay lama marin oo bi lama marin maxaan ku lahaa jaranjarooyinkii sharci oo dhan xitaa waxaa laga joojiyey booqashada aw qofka maxaan kula maxamuud iskuu leeyahay xaq in eeladiisa la arko hadduu sidaa ku dhinto arrin lagama sheekeyn karo arrintaas ma ay noqoteen. Anigu waxaan ahay walaalkii Caydaruus Axmed Cigaal waxaa la qabtay 10-kii bishii Oktoobar isaga oo airportka Muqdisho kasoo duulaya yacni xadhig lama yidhaa waa gafaalasho diyaaradda gudaheeda laga soo qabtay waxa la geeyey xarunta Nisa maxaabiista waxa laga qoraa oo biga magaciisa lagu qoraa xataa si aan loo ogaanin waxa la gelinin oo biga si aan loo ogaanin uu ku xidhan yahay ee kale. Waxaanu sheegaynaa arrinta noocaasi maaha xadhig iyo dowladnimo iyo waa gafaalasho waa afduuban yahay wuxuu afduuban yahay Fahad Yaasiin ninkaa la yidhaahdo eegaasi baa nisaa arrintana haddii sharciyada laga baydo waxa weeyaan 106 maalmood 5 maalmood oo muddo ahba mar maxkamada la horkeeday siisa ilaa hadda intaasoo waqoodba maxkamada ka baxay oo ay leedahay hal horkeedo maxbuuska ayaa iska haysataa marka garsoorkii shaqay waayo ee caddahay inuu ka awood sareeyo Fahad Yaasiin tee dalka aluu olomba karimaayo awood madaxweynuhu ku shaqeynayaa iyo waxa weeyaan markaa isagaa ka madaxweynaha haddaba argagixisana hadday jirto
عده وحاف ضوبتي وح قفالتي افضوك كواهي ستا شرعية دمرويدي خورتا تاسعك الحساح وحاكا قبحي هذي سفيها الشرعية شغي وايو بيلين ونحي ابي يأبتي وانو اسمغانا وحاوية بيلو هنا في المضى كأبو رطا أهرمتا على قيامها فرماشا يدو مدو دوحا هانيسا يفهد ياسين